markana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka bandhigga v o a oo ah barnaamij cusub oo ay v o a du idiin soo gudbin doonto toddobaadkiiba mar maalin kasta oo khamiisa. waxaanu ku eegi doonaa taariikhda, dhaqaalaha, sharciga iyo samafalka. toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa taariikhda hannaanka nidaamka federaalka ah iyo weliba sida dowladaha dunidu ay isugu maamulaan iyo weliba hannaanka federaal ee ay soomaaliya qaadatay. xuseen barre aadan ayaa toddobaadkan inoo soo diyaariyey, halkanna ka soo jeedinaya. kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii bandhigga v o a oo ah barnaamij cusub oo khamiis kasta aad ka dhegaysan doontaan laanta af soomaaliga ee v o a. waxaana barnaamijka bandhigga ku soo qaadan doonaa qurmooyin kala duwan oo ku saabsan taariikhda, dhaqaalaha, sharciga iyo samafalka. toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa taariikhda hannaanka federaalka ah ee dowladaha caalamka qaarkood ay isku maamulaan iyo nooca federaalka ah ee ay soomaaliya qaadan karto. nidaamka federaalka ayaa ka mid ah qaababka dowladaha caalamka loo maamulo. haddaba imise nooc ayuu u kala baxaa federaalku, maxayse ku kala duwan yihiin? waxaa arrintaasi falanqaynaya rofeer cabdi ismaaciil samata. waxaan lagu leeyahay federaalka waxa weeyaan ilaa dhowr iyo toban nooc ayay kala yihiin. marka haddaan kaugu shisheeye iyo kaugu shisheeye labada gacmood bix iyo midig haddaan kaaga soo qaado, waxa weeyaan mid dowladda dhexe ay awood xooga leedahay oon qoomiyada isku keenayn, laakiinse waddankii maamulkiisii hoose la furfurayo, laakiinse hay-addahay dowladda dhexe inaan laga daba hadli karin markay noqoto amuuraha dhaqaalaha afguud ee amuuraha biicadda, amuuraha siyaasadda dibadda iyo gaashaandhigga iyo dhaqaalaha, waxyaabaha kale hoosena dowladaha yaryare hoose gobollada loo daynayo. taasi waa mid, laakiinse waa qowmiyad qura qowmiyad qura waayo af qura kula. midna waxa weeyaan xagga kale ihi waa ta switzerland oo kale oo faransiis iyo jarmal iyo talyaani ay ku wada nool yihiin, gobolladoodiina ay sidaa yihiin. dowladda dhexe markaa ay ku dhisan tahay waxyaabahan layidho isku dabacsanaan, laakiinse mid walba dhinaceegii ay ka wadato. qaar intaa u dhexeeyaana way jiraan, qaar ka sii foga federaalka oo confederation la dhaho oo jira oon dowladda dhexe waxay taaloy leedahay jireen gobolladu ay maamushaan waxooga iyakuna marmar uun talaha keenaan weeyaan. marka aad bay u kala duwan yihiin kuwa laysugu keenayo quruumo kala duwan iyo kuwa maraykan tilmaamta ka yahay ama indiya ay ka tilmaamsanay ee dowlad dhexe dhexe haykal weyn iyo awood weyn oon lagu murmi karin oo distoorka dhexe uu yahay distoorka ugu sarreeya kuwa gobolladu isaga ka hooseeyaan noocyadaasi weeyaan walaa. qaar ka mida dalalka ugu waaweyn dunida ayaa ku dhaqma hannaanka federaalka, haddaba waa kuwee dalalka ugu muhiimsan ee ku dhaqma nidaamka federaalka? waa kan mar kale rofeer cabdi ismaaciil samatar oo inoo sharaxaya. waxa weeyaan maraykan, haddaad ka soo qaadid india, nigeria, switzerland baan kaaga soo qaaday, ruushkaa ka mida, canadana waa noocaas oo kale, laakiinse dhammaantood way kala duwan yihiin. haddana walaal oo masalanka india iyo ka maraykanka oo kale iyo ka ruushka oo kale markay dowladda dhexe qufacdo kuwa kale waxay qaadaan t b gobolladood isma dhaqaajin karaan, laakiinse waxyaaba iyaka loo ogol yahay oy dowladda dhexe ayna soo fargelin karin ayaa jira walaal. dalka switzerland ayaa ka mid ah dalalka ugu qadiimsan ee ku dhaqma hannaanka federaalka, iyadoo xusid mudan tahay in qaabka federaalka ay adeegsadaan dalkaasi uu aad uga duwan yahay dalal badan oo caalamka ah, sida uu faahfaahinayo mustaf bashiir goobdoon oo ah aqoonyahan muddo badan ku nool dalka switzerland. switzerland waxa ay kaga duwan tahay caalamka intiisa badan, ma lahan boqortooyo iyo ra-iisul wasaare iyo golo wasiira midna. guddiga ugu sarreeya ee maamulka federaalka switzerland waa 7 qofood oo uu soo doortay baarlamaanka ziska, waxayna ka imaanayaan xisbiyada. guddiga federaalka qof kasta oo xubin ka ahi waxa uu mas-uul ka yahay hay-adaha maamulka federaalka ee dowladda. guddiga federaalka switzerland waxa ay wadaagaan oo waa meerta hadda qofka noqonaya mas-uulka ugu sarreeya dowladda. waxaa xusid mudan in guddigan matalaan booskii golaha fulinta ee wasiirada. guddiga federaalka switzerland waxaa soo doortay oo keliya baarlamaanka, halka sharciyada wax ka bedeldooda ay u codeeyaan ay shacabka u codeeyaan si toosa. switzerland kama mid aha midooda yurub, shacabka ayaa u codeeyey inay kamid noqon. switzerland waxay galeen yurubka xilliyadii ugu dambeeyey ee 1990-yadii, kahorna waxay ahaayeen waddan dhexdhexaad ah neutral oo kama mid ahayn yuinka. waddanka switzerland waxau ka kooban yahay 26 gobol
oo ku mideysan dawladda dhexe ee federaalka federaalnimada Switzerland waxay soo bilaabatay 1 Agoost sanadkii 1919 maalintaas oo laba kanton ay ku midoobeen Swiska Swiska oo la yidhaahdo Unterwalden laguna qabtay beer ku taalla dowladda Ruti ee qaarada Luzern guddiga hay-adda talada waddanka waxay ka kooban yihiin 7 qof oo ka yimaada 3 xisbi xisbiga ugu awoodda badan ama doorashada hela ee wuxuu helayaa laba wakiil oo golaha dowladda ah matalaad xisbiyada dimuqraadiyadda madaxa bannaan iyo xisbiga bulshada dimuqraadiga ah iyo xisbiga Christian Democraty iyo xisbiga shacabka ayaa iminka ka tirsan golaha 7 qof ah federaalku waa nidaam hoos loogu dadejinayo dowladnimada gobollada iyo degmooyinka waa nidaam xisbiyo ay ku tartamayaan xisbiska waxaana ugu duwan yahay federaalada kale horjoogayaalka ah 7 qof oo loo yaqaano bundesrat ama 7 madaxweyne oo sanadkii mar sharafeed qof madaxweyne noqdo Switzerland baarlamaankeedu wuxuu ka kooban yahay 200 oo xildhibaan waxaana laga soo doortaa 26 gobol ee dalkan waxayna ka yimaadaan xisbiyada oo gobol kastaba waxaa loo qoondeeyaa qayb ka mid ah xildhibaanada ay ka soo baxaan gobollada markaas ay waxay iskugu yimaadaan aqalka sare 200 oo xildhibaan xildhibaanada ugu awoodda badan ama xisbiga ugu badan ayaa waxay qaataan 2 ama hal hogaanka sare Switzerland waxa uu leeyahay 2 gole golo xildhibaano ah iyo gole aqalka wakiilada ah golaha aqalka wakiilada wuxuu ka yimaadaa 26 gobol ee dalkan 6 ka mid ah waxay leeyihiin hal xubnood 20 kalena waxay leeyihiin 2 Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka caalamka ee qaatay nidaamka federaalka nidaamka federaalka ee Soomaaliya ayaa soo maray taariikh kala duwan sida uu faaqidayo Maxamed Haaji Ingiriis oo ah cilmi baare shahaadada PhD da ku diyaarinaya jaamacadda Oxford ee boqortooyada Britain horta hadaan ka hadlo federaalka Soomaaliya habka federaalka Soomaaliya ee jira wuxuu ka yimi 1988 warqadii cadeyd ee ay qoreen dowladdii Itoobiya xilligaas ay ku cadeeyeen building block ay ku magacaabeen qaabka ay u rabaan in mustaqbalka uu noqdo qaranka Soomaaliya ee deriska la noqonayo ee iyagu qaabaysteen oo ahaa inuu ku salaysnaado federal system kooda lamid ah laakiin koodu wuxuu ku salaysan yahay ummado kala duwan marka habka ay Soomaaliya laakiin ugu talagaleen wuxuu ahaa in uu noqdo qaab qabiil koodu hadduu yahay mid ummado kala duwana kan Soomaali in qabaailka loo kala qaybeeyo oo laga dhigo qaab qabaail qabaail ah habkaas waaye kanu maanta ku salaysan yahay laakiin taariikhdiisii hore wuxuu soo maray 3 marxaladood oo marxaladan haddaan tilmaamay mid ugu dambeysa ahayd waxaa ku horreeyay 2 marxaladood oo kale marxaladda koowaad waxay ahayd markii Soomaaliya u sanqatay inay xor noqoto dhexdhexaadiyadii oo ay qaran noqoto ayaa waxaa dhacday kontoneeyadii inay isku qabteen qaabka loo qaabeynayo qaranka Soomaaliyeed axsaabtii ama ururadii ama dhaqdhaqaaqyadii waxa doonta ku sheeg ee siyaasadeed ee waddanka ka jiray xilligaas oo Israel u weyntahay iyo xisbigii ugu weynaa dhanka mucaaradka kontoneeyadii ilaa bilowgii 60-yadii xisbiga loo yaqiinay markay arkeen inaan awood gacantooda gelaysa aysan jirin Soomaaliya sida markaa ku socotay hadday ku xorowdo ayay waxay soo jeediyeen in waddanka laga dhigo federaal oo goboladan hadda la yiraahdo Bay iyo Bakool ama South West loo yaqaano ay noqdaan gobollo federaal ayagoo ah ku dhex jira Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhalan doonta sababtay u doonayeen awoodda xukunka la isku hayay kasakoon waxay ahayd si ay ku sababeeyeen cabsi ay ka qabaan in dhulkooda la boobo oo magaca dowladda lagu boobo taasna waxay ka reflect gareynayeen Talyaaniga wuxuu u sameeyay gumeysiga Talyaaniga oo beeraha boobay xukun ku qaatay tii oo kale amey dhacda oo ayay ka sii fikirayeen taas marka waa socon weyday oo Israel waxay ku guuleysatay doorashadii dhacday ee 2014 milishii biyada ee 2016 dhacday baarlamaanka ayada markay yeerisay qaabka loo qaabeynayo qaranka Soomaaliya ayada iyo Talyaaniga oo dowladnimada diyaarinaya 2016 kasoo socon marxaladdaas waa laga gudbay marxaladii labaad oo la damcay in federaal lagu dabaqo waxay ahayd markay Soomaaliya burburka ku socotay burburaysay khaasatan markay qarkaba uga saarnayd in qaranku burburo ah 90-kii u fuushay oo ay taaganayd marxaladdii ku kala gudbaysa ama ay ku burburaysa ama ay kaga fakanaysay waxaa dhacday sida ku qoran kaybalada la fasaxay ee ku jira Wikileakska in safiirkii u dambeeyay Mareykanka uu qaabilay odayaal Soomaaliyeed oo isugu jira kaabaqabiilo rag janana ahaa oo ciidanka ka tirsanaa rag siyaasiyiin hore ahaa rag ganacsata ahaa oo xabsiyada xukunka militarigu uu kasoo daayay mar waqtigaa u dhow laakiin markaas ku wada darto odayaashaas ay ka walaacsanaayeen burburka waddanka ku socda waddankuna dhowr bil uga harsan tahay in lagu kala tago marka xafiiskiisa ayuu ku qaabilay
asagaa marka usoo bandhigay in Soomaaliya sida keliya maanta kalsoonideedii kusoo ceshan karto maadaama burbur dhacay oo military regimeku colaado badan gacmaha la galay, mid uu qabaail ku dilo iyo mid uu jabhada ku dilo wadanka ay ka yaceen dad fara badan, deriska wadamada Ethiopia la galay, Kenya la galay, iyo kasii fogba Roma, London, UAC, SNM, SSDF, wax badan ay dhismeen. In sida keliya kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed lagu soo celin karo oo dowladnimadoodii ay dib ugu xasilan karaan inay tahay inay hab federaal qaataan, marka wuxuu u qeybiyey waagaas sida wikileaks ku cad qoraallo daraasado ah oo habkan federaalka laga sameeyo oo dhowr nooc ah. Laakiin odayaasha markay meesha ku fiiriyeen fadhiga ay fadhiyeen, waxay safiirka u sheegeen inaysan aqbali karin oo aysan u rabin Soomaaliya federaal in lagu kala googooyo, oo ay u rabaan Soomaaliya inay noqoto say ahaan jirtay military regimeka ka hor oo ah qabki rayidka ahaa ee dimuqraadiga ahaa in lagu laabto ee laisdooranayay, kaas laisdooranayay inay trustiga ama kalsoonida dadka ay kusoo noqonaysay u sheegeen. Marka trajectoryga dheer wuxuu yahay saddexdaas marxaladood ayuu federaal systemka Soomaaliya maanta soo maray, laakiin weli ma jiro daraasad si dhabal loogu sameeyey oo lagu qiimeynayo waxaan maxaa faa'iido ku jira, maxaa khasaare ku jira, si cost benefit wax walba in laga eego dhinaca faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa. Marka la isbarbar dhigo, haddii faa'iidadiisu badatana referendum marka la dhigo oo shacbiga la weydiiyo loona sheego, haddii khasaarihiisa batana dee in si kale loo qaabeeyo. Dadka dhaliilaha naanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ku tilmaama nidaam aan lahayn siyaasad cad oo fadhida, islamarkaana horseedaya in dalku uu burburo ama uu kala furfurmo, sida uu qabo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. wax dowlad bini aadam oo sidaa u dhaqmi karta oon distoorkii sarena awood una lahayn? Gobollada qudhoodu waxay kala madax bannaan yihiin, dowlado kalena ay la shaqaysanayaan. Waxaa iman doona marka haddii kan la hirgeliyo in dowlad goboleedyada gudahooga tan oo kale ka dhici doonto, oo la odhan doono haddaan nahay gobolka hoose Qansax ka qurac shaqa naguma laha, halka dowladda gobolkuna waxba naguma laha. Waxaa goboladiibaa sii kala googo'aya. Marka waxaan ka baqanayaa waxa weeye in la waayo wax aataar iyo tafiir Soomaaliyeed haddii sidan loo dhaqmo. Haddii la doonayo in waddanku si wanaagsan ugu haysto oo goboladuna wixii hoostooda ah ay u maamushaan, laakiinse maxkamad sare wada xukuma saaxi jirto iyo distoor kale wada xukumaya hadduu jiro, farsamada caynkaasi waa la keeni karaa, wayna taallaa adduunyada. Laakiinse kuwa ka shaqaynaya siyaasadda Soomaaliya waxaa may dhex karin walaxa. Laakiin wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil ayaa tilmaamaya inaan weli si rasmi ah la isugu raacin nooca federaalka ee Soomaaliya qaadanayso, isagoo tilmaamay in dastuurku uu caddaynayo sharci ahaanshiyaha hanaanka federaalka, waxaana wasiirku uu ka warramayaa baahida keentay in ay Soomaaliya qaadato nidaamka federaalka. Markii dagaalada sokeeye dhaceen ee la kala yaacay, Soomaaliland dowladu istaagtay, Puntland dowladu ma istaagin, laakiin xukuumad ay samaysatay oo dad badan oo ka qaaxay koonfurta ay degeenayeen guryo kristayn oo isu ceyeen, waxaa bilowday in reer Puntland iyo dad kasoo jeeda Soomaaliland iyo koonfur galbeed inay ku adkaysteen markii laisku imaanayo dagaalada laisugu imaanayo inay ku adkaysteen federaal la qaataa, iyagoo uu isticmaalayo retorigii ama hadalladii afartameyadii bay laba loogu isticmaalayo, bay laba iyo abgooyina la loogu isticmaalayo oo ah war halka la nafiso waddanka intaasu ahaa unitary u hal xamarkii laga xukumay. Marka in la kala nafiso maqaalaha iyo xukuumaddana la baahiyo, magaalooyin badan oo jiray ayaan lixdan kasan lasoo dhaafay aan islin, dadka oo dhan waxay isugu tageen dhowr magaalo ama anaqoota camar ama boosaaso ama kismaayo ay isugu tageen, waddanka in si kaldan waa la filaaqiyey, mana dhaqaalahoodana ma kobcayo. Tan kalena adeegyadiina in laga helaa ilaa degmooyinka in laga helaa, taas waa keentay iyo iyagoo ku eedeynayaan dowlad dhexe, waxaan uga baranay inay la dhibaatayso keliya waxaa rabnaa adeegadeenni iyo dimuqraadiyadeenni iyo resourceskiiba in la gaarsiiya hoos. Horta taasi ay ku bilaabatay teenna marka laftigeeda marka ay bilaabanaysay waxaa si fiican loogu qoray cahdigii ama charterkii 2004 imbagaati lagu doorka Cabdullaahi Yuusuf ayaa si formal ah loogu qoray in nidaam federaala la qaaso, iyo waxaa kaloo la qoray in mataqaanaa dastuur 2 sano gudaheeda lagu sameeyo dastuurkaas oo noqonaayo mid federaalayn sameynaa. Dhinaca kale, debate-kii oo federaalaynta
ilaa waqtigaas ilaa hadda waa socdaa. Oo marmarna waxaa lagu noqdaa si emotional oo xasaasiyad ah, dadka rabaan inay yidhaahdaan federaal aa la aadayaa, iyo dadka dhahaya federaal looma baahno, labadaba emotional ka buuxaan. Haddii aad dadka la wada fadhiistana aad fikradday ku jiidayaan, fikradday ku rabaanna, waad la yaabaysaa. Maxaa yeele waxa ay fasirayaan wax ka duwan waay wax iyaga jiro. Laakiin si kastaba ha ahaatee, hadda processkii federaaleynta waa bilowday oo shan maamul aa lasoo dhisay iyo Somaliland Italia afar aa lasoo dhisay, awal puntland horey u jirtay. Waxyaalihii xasaasiga ahaa wixii la kala leeyahay waxaan la kala lahaynna haddaa lagu gada jiraa. Marka federaal aan ahaan lele, laakiin nooca federaalka aan nahay weli lama qaadanin. Wuxuu ku jiraa munaaqasho iyo wadahadal iyo heshiis ay ku socon doonaan. Maxaa yeele federaal laba wasi waa kala duwan yahay, waa badan yahay adduunka. Yani waxaa jira kan Canada iyo Maraykanka iyo Jarmanka oo dhinaca oo aada federaal u ah, iyo kuwa dhexdhexaad soo aadaya, iyo mid waxaa soo gaaraysaa sidii Kenya oo kale hadda devolution ah oo awooddii wixii dhan waa la daadejiyay, laakiin dowladda federaalka xoog fiicanna way leedahay. Marka in la asteeyo nooca federaal aan nahay waa hadda munaaqasho bilaabatay, waayo waana soconaysaa loogsal waa soconaysaa.